magaalada muqdisho waxaa maanta ka furmay tababar ku saabsan aqoon isweydaarsi heer qaran oo ku saleysan sare u qaadida wacyiga saxaafadda dhiirigelinta anshaxa saxaafadda gaaritaanka cadaalad iyo awoodsiinta saxaafadda haweenka soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha ururka saxafiyiinta adduunka ee IFJ guddoomiyaha xiriirka saxafiyiinta afrika ee faj xogeyaha ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nusaj madax ka socota dowladda federaalka wariyaal ka kala yimid gobollada dalka iyo mas-uuliyiin kale cumar faaruq oo ah xogeyaha ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nusaj ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya muhiimadda uu tababarkan u leeyahay warbaahinta gabdhaha saxafiyiinta soomaaliyeed ee ka shaqeeyo mihnada saxaafadda inuu tiro ahaan inuu kordhay balse caqabado ayaga u gooni ah inay jiraan haddii ahaan lahayd caqabado kasoo wajaho goobaha shaqada haddii ahaan lahayd caqabado kasoo wajaho goobaha kaleenta ay shaqooyinka u tagaan markii ay war doonayaan ama markii ay rabaan inay war soo saaraan ama inay war soo tabiyaan sidoo kaleenta waxaa usii dheer gabdhaha handadaad loogu talagalay ayaga keliya oo loogu talagalay in loogu cagajugleeyo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo marka waxyaabahaas ayaa laga hadli doonaa waana tababar ama aqoon isweydaarsi muddo 2 maalmood ah socon doono wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka qaranka deeqa yaasiin ayaa dhankeeda ka hadashay tababarkan iyadoo dhiirigelisay gacansiinta saxafiyiinta gaar ahaan gabdhaha inaad idinku inkastoo saxafiyiin badan rag iyo dumarba ay joogaan haddana gabdhaha ayaan la hadlayaa waa in mar walba aad markaad xirfadiina ka shaqaynaysiin ay noqoto mid ka duwan ama maaragtay raadinaysa xuquuqda inaad maaragtay idinka aada hormuud u noqotaan markuu aad idinkoo shaqadiina qabanaya haddana aad yeelataan maaragtay aad juhdi badan gelisaan sidii runtii wax aad sheegaysiin ay noqoto wax xaqiiq ku salaysan aysan noqonin runtii ku turi kuteen laakiin idinka aad noqotiin dadkii xaqiiqda raadinaaye runtii dabagalaaye isla markaasna soo tabinaaye maaragtay soo tabinaaye ee la qaybsanaaye muwaadiniinta soomaaliyeed ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ayaa marar kala duwan saxaafadda u qabtaa kulamo kor loogu qaadayo wacyigooda aqooneed maxamuud soo faysane shabeelle TV muqdisho